waxaan u nimid ahamiyadda ay leedahay xanuunka coronavirus iyo inaan la socodsiino mujtamaceenna sida xawligale uu ku faafayo. Dhakhtarku si aada wanaagsan buu uga hadlay, sidoo kale annaguna waxaan ka hadalnay jamciyadda ayaana oo masaajidkan abubakar uu ka tirsan yahay. Culimmada halkan ka hadlaysay ay ka mid yihiin ragga odayaasha guud ee jamciyadda. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo hana xifdiyo, in aan la wadaagno caafimaadka ahmiyadiisa iyo xanuunkan gobolka Minnesota meeshu hadda marayo, iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ka jamciyad ahaan iyo ka masaajid ahaan inaan qaadno. Arrintaasna si aad iyo aad wanaagsan bay u dhacday. Waxaan qaybinay maaskii afka lagu xirto oo aad u badan, waxaan qaybinay gacmaha ahaan sanitizerska la isaga tirtiro, waxaan la wadaagnay xog fara badan. Sidoo kale waxaan u sharaxnay jamciyadda ayaana in ay wada shaqeeyaan waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Waxyaabahan qabanana ay badan yihiin, inay ka mid yihiin in number lasoo wacayo uu jiro, oo numberka aad shaashadda ka arkayso in lasoo wacayo oo uu yahay hotline-ka, shaqaalaha ayaana ay kaa jawaabayaan ama ay ka hadlayaan subaxii 9 ilaa 5 galabnimo, baahidaada COVID-19 la xiriirtana ay kaaga jawaabayaan. Hadday noqon lahayd guri in laga caawiyo ama kare laga caawiyo, hadday noqon lahayd cunto inaad u baahan tahay, hadday noqon lahayd meelaha iska baartay inaad u baahan tahay, haddii ay noqon lahayd meelaha laiska baarayo, waxaan ka hadalnay baaritaanka ahmiyadda uu leeyahay. Gabagabada hadalkayga waxa weeye, aan qaadanno dhakhaatiirta taladooda iyo wacyigelintooda, aan ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano, allabarigana aan badinno. Muddo kooban baa inoo hadhay, aad ayuu xanuunku u culus yahay bilahan, cabsi aada u badanna waa la qabaa gobolka Minnesota iyo Mareykanka oo dhan guud ahaan. Taxadar dheeri ah laynooga baahan yahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee meelaan joognaba, aynu aada u taxadarno xanuunka gobolka Minnesota. Tirada aan ka nahay iyo suu noogu badan yahay aad bu kala fogyihiin, aad buu xanuunku noogu badan yahay. Waxaana loo aanaynayaa inaan fududaysanayno oo yaraysanayno, aynaan aad u wada raacayn dhammaanteen talooyinka iyo waanada ay dhakhaatiirta noo jeedinayaan. Marka oo isagii hadda sheekhu noo sheegayay, cid walba wixii ay khibrad u leedahay oo ahel u tahay in laga weydiiyo ayaa muhiima. Wajazaakum allahu khayr. Aad baan u mahadcelinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdixakiim.